shacabka guud ahaan wadanka Koonfur Afrika ayaa murugaysan kadib geeridii ku timi baadarigii caanka ka ahaa wadankaasi ee Desmond Tutu kaasi oo lagu xasuusto gacantii uu ka geystay soo afjaridii nidaamkii midabta koorka ee ka jiray muddo dheer wadanka Koonfur Afrika waxaana maanta guud ahaan wadankaasi looga diyaar garoobayaa sidii Aas-Qaran loogu sameyn lahaa ninkii saddexaad ee ku guuleysta abaalmarinta bilada nabadda caalamiga ah ee Nobel kumanaan qof ayaa isugu soo baxay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen aaska ninkani iyadoo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu ku tilmaamay Tutu nin u soo shaqeeyay Koonfur Afrika isla markaana ku suntan taariikhda dalkaas Desmond Tutu ayaa hoggaaminayay guddidii runta iyo dib u heshiisiinta taasi oo uu sameeyay madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ee Koonfur Afrika Nelson Mandela sanadkii 1994 waxaana ay geeridiisu ku soo beegantay iyadoo toddobaad iyo ka hor uu geeriyooday madaxweynihii caddaanka ahaa ee ugu dambeeyay wadankaasi F.W. de Klerk Mr. Tutu ayaa lagu xasuustaa dadaalkiisii aan ku dhisnayn rabshadaha ee uu kala hortagay xukuumadii uu hoggaaminayay caddaanka tirada yar ee midab kala sooca ka hirgelisay wadankaasi Koonfur Afrika Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islam una dir hal shan eber